مركو إمبليجي سيدان يهي وحال دا بولي بولي أوكي سان مركو نخضو ستة على دا أما سادات سديدي وديك متا سان أنت هني وربع الله وربع سان مركي لدو هل تاب الله قبئ نوالو يغانا قبئ نوال الله مركي جرأهان لو ديلاي ساسو أغادا خير بايدين رجينا يا فمكي جيخل جيخل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحابت وسلامتين ميلو البود ندى في ذاك جوكتين ومركة لي ولالكين حنفي حاج محمود وإذن كلا هطلع إلا نانا ميديا فضلا هدي أكو عصب تاي چنل كي سبسكراب كدب كسي وشارك الله فين لأي قنا لعكسي رمبالك من ديقال كهورا الكسي ده هاو صورة دعو شلي هدي ندى من جرتي سبسكراب لان فضلا مانتين وصار أديق وما سن كمل الكنفرو سي إيكو سو قارر مقال والبان سو قلنا اسكسو نخدو عن أوبا نكسن إي مقال عصب دور واي بيت سدانا رواي نانقع دبو بسم الله الرحمن الرحيم هذا غراء اسكو فول اسوي معنا لما قبل عني هذا ولكن مشكلتي كي نقطع خرح عن قبلنا مجدنا ها مشان واتخاني دور جر اشو سبر فأنت دي سومالا منام كنا السوس واي راك كان السوس كما جي علي فأنت دو حام دورتي ملكي عند دو حام وعبي أورلس كدجيانا خفتو أن أغي وحي هذا أرنب عملاح أنت أرنب أرنب عمل أواح أنت هذا أرنب معنى أرنب دتك كزين بكيل عملاح أنت أنا بكيل عملاح عنوي ثلاث نورمال رح معنوي والله ما كشت حي هذا أرنب عملاح أنت
biidsada iyo hambeegarka iyo waxaa layidhi waa lagu butacaha waa lagu fufuura mana la dhaafi karo raashinka ugu badan la iibsada waaya. Ma dhimaheena uskan haddii la cuno waa la cayilaa, hilib baa cunin, baastaa cunin, bariisaa cunin, bataataa cunin, bocoraa cunin, ma anfacaayo unikan soomaali dinay bariis iyo baasta lamba kaseenaabo usa din dhaafna waa dhimaheenaaba. Maxaa usk weligiis alcaato walaalayaalo waa nin soo naqaa isuuse waa ii buxooya walaahi bilaam waa nigi shiixi be makin soo dilo un dhammaysto aan war usoo galaa insha allah. Markii aan dhammaynay biidsada cunitaankeeda oo faantadana aan dhammi kadib maanta waxaan kasoo jawaabdo isbuuc ka hor ayaan waxaan challenge ahaan ugu xujeeyey 3 yuutuubar runtii 3 yuutuubarbo 4 yuutuubar ahaa 3 waa ay kasoo jawaabtay halna kama soo jawaabin laakiin jawaabtooda waxay noqotay waaba ka sii waayeenbo challengigii aniga aan ku xujeystay ayay ka sii waayeen danta waxay igu khasabtay aniga inay dib igu soo noqoto oo aniga aan ka jawaabo. Marka yaanaas qofka ugu horreeyay kasoo jawaaba ayay ahayd waxaa kusoo xigsaday walaalkayga qaaliga Tiita Cadde asagana kasoo jawaaba oo yiri aniga maba aqaanba duqma imalay hoosaas dee duqma imalay hoosaas dee aniga waxaan meeshii imbili uu dheelay aan maba ogeenbo. Marka challengiga wuxuu ahaa challenge oo imbili imbiliga sida loo ciyaari jiray 4 qayb ayuu ka kooban yahay qaybta 1aad iyo 2aad 3aad wixii loo kala yaqaan soo sheeg ayaan yiray hal qof oo soo sheegana waa la waayey. Qof walba wuxuu yiri aniga waa yaraay 96-diyan dhashti qof wuxuu dhahay aniga 92-diyan dhashti qof casiiri aniga 95-diyan dhashti at waa isya yareehan dadkan oo ujeedid khanjahooda meel isdhinya ujeedin uusaan duq waxaa dheen unuku waa yarnee waqtigii imbiligi la dheelaya maba jirinbo. Sidaas darteed hadda waxaan rabaa jawaabtii oo aniga inaan halkan kasoo bixiyo imbiligii waakinaa jeebkan ku wataa shalay 3 xabbaan wati laakiin maanta 4 imbili waa kuwa wataa 4teeda imbili mujadino waa kuwa wataa hal imbili 1 2 3 4 4teeda imbili waa wataa. Marka waxaan rabaa inaan kasoo jawaabo hadeer ila socdo Tiita Cadde yaanaas iyo maadi baalka saana gacanta loo saari jiray bacaadka lagu dheel jiray saamarkii loo saasaa la dhihi jiray saamarku uu yahay soo dhawey kamerada saan marku uu yahay waxaa loo yaqaanay 6 ama sadat 8 waay macnaa saan markii loo yaqaan waa la qaadaa haddana saana loo dheelaa mujadin saan markii la dhoone warbac aa loo yaqaanay warbac baro warbac ayaa loo yaqaanay saan markii loo ciyaaro waa qaadaynaa okay haddana saasaa niri saan markii la yiraahdana hal taab allah soo dhawey cabdikariin kamerada saan 3 markii saan isku raan hal taab allah barta si fiican u barta taab allah waa qaadnay haddana adiga markii aysaan noqdaan 4 aysaan isku gudiyaan buli allah buli saasaa loo ciyaari jiray dheeshana saasay ahayd gacmahaasas loo saaran jiray saas waaye saasaa la dhihi jiray mujada saasaa loo dheeli jiray iga barta aniga waa yarahay iyo maduqoobin iyo 96-diyan dhashtay iyo 94-aan jiraa iyo xilligaas cabaad duudkii igu xirneed waxaas yeer magaalnimo maaha imbiligana waa kinaa hala barto videogagan halkaas ayaa kusoo gabagabeeyey xujaani lagu soo xirtay waxbaani lagu soo jaalinji garay ma ka sheeni ma gaarin ma qaangaarin waa yarnahay kaa surbi markuu imbiligii sidaan yahay waxaa la dhahaa buli okay saan markuu noqdo 6 aa la dhahaa ama saadaad 8 ay u dhigmataa
سانان دهني وربع الله وربع سامر كيلده هل تاب الله غبي نوالو يغانا غبي نوالا مركي جرهان لو ديلاي ساسو اوغادا خير با ايدين رجينا يا ugu dambeen imbiliga sidaas ayaa loo ciyaar jiray sida idin sheegay bacad aa lagu ciyaar jiray koob laba xeeb ayaa loo ciyaar jiray bacad waa la safaha lama lama ama saddex saddex ala iskula jiraha adiga sida tarxo kala loo ciyaaray qaybta kalena waxay ahayd jarkabooda ahaana loo ciyaar jiray sida dhaadhuuga oo kale sidaan haddaba idin soo sheegay ama horeba idin soo sheegay marka aniga waa yarahay iyo sagaashii lamadiyaan dhashtay iyo أنا حليقاس وقرقور هاي إيو حليقاس أنا عبا دودك إيو حرنيت إيو حليقاس عقل ملهين إيو كاس مصعاي كلين إنا إيقوا بنتين ما هنا أنا ما بيق يرتين بيدنك وإنا اللي كرتين لكن واني أخل بدناه معنا واني أخل بدناه وحي فهم واس وحالي فسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وحدي لغوز وحجست أذن كسيني مليس ديبو dadka la weydiya waa la wareesta xaaladda la wareesta kadib waa lagu soo sheega kadib si su'aasha uu soo jawaabto laakiin hal mar waa isdhiibaysiin kaas aqli miya waa mahadsantiin dhammaan asxaabta meel walba dunida faa'iida ka joogteen waxaan idin leeyahay videogeyga halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa nabadiino iyo nool kulanta.